ka madasha iskaashiga caalamka iyo Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Cali Ibraahin Cabdullaahi ayaa ka warramay. Waxaa maanta lagu wadaa in magaalada Muqdisho uu ka furmo shirka iskaashiga caalamka ee Soomaaliya. Shirkan ayaa waxa ka qayb gali doona madaxda dawladda federaalka Soomaaliya, madaxda dawlad goboleedada dalka iyo wakiilada ka socda dalalka iyo ururada ku mideysan beesha caalamka oo Soomaaliya ka caawiya dhinacyo ay ka mid yihiin amniga, dhaqaalaha iyo doorashooyinka. Ajendaha shirka maanta ayaa ku saabsan arrimaha amniga, dhinacfinta, qabsoomidda doorashada 2020-2021, waxaana si gaar ah loogu doodi doonaa arrimaha doorashada xilli uu muran xoogan uu ka taagan yahay guddiga doorashooyinka heer federaal, kaasoo ay diidan yihiin midooda musharaxiinta ee ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa khudbada ka jeedin doona Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxda dowlad goboleedyada iyo xubnaha beesha caalamka oo ay ka mid yihiin ergeyga qaramada midoobay ee arrimaha Soomaaliya u qaabilsan James Swan, wakiilka midowga Afrika Danjire Francisco Mandero. Muddo kadib shirkan ayaa waxaa u muuqata in khilaaf baahsan uu u dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka, waxaana la ogeyn ka qaybgalka qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada qaarkood sida Jubbaland iyo Puntland. Inkastoo shirkan uu yahay mid aaladda Zoomka ah oo ay kaga qaybgeli doonaan madaxda maamul goboleedyada, shirkan oo ay maanta yahay maalintiisa koowaad ayaa wararku waxay sheegayaan in inta badan diiradda lagu saari doono arrimaha doorashooyinka. Doorashada Soomaaliya ayaa xilligan waxaa ka taagan khilaaf xoogan kaasoo u dhexeeya madaxda dowladda federaalka, qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada iyo musharaxiinta mucaaradka. Cali aad buu mahadsan yahay. Midooda musharaxiinta Soomaaliya ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay inay joojiso isku horkeenida beelaha walaalaha ee wadadega gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, qaar ka mid ah musharaxiinta mucaaradka ayaa kulamo looga arrinsanaya doorashooyinka dalka waxay ka wadaan magaalada Muqdisho. Cabdistaar Xaaji Cali ayaa faahfaahinaya warkan. Golaha midooda musharaxiinta ayaa war saxaafadeed ka soo saaray xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxayna dowladda federaalka ugu baaqeen inay joojiso isku dirka beelaha wadadega halkaasi. Xilli wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Mukhtar Xuseen Afrax uu gobolkaasi u joogo xalinta xisadda ka soo cusboonaatay kadib markii halkaasi looga dhawaaqay jabhad cusub. Golaha midooda musharaxiinta ayaa sheegay in walaac xoog leh ay ka muujinayaan xaaladda xasilooni darri ee ka soo cusboonaatay gobolka Hiiraan, waxayna musharaxiintu dowladda ku eedeeyeen in iyadu ay abuurtay xaaladda xasilooni darro, gaar ahaan madaxweynaha iyo taliska nabad sugidda. Golaha ayaa sheegay in hoggaanka dowladda halkii uu ka abuuri lahaa nabadaynta uu ku howlan yahay kicinta iyo kala qaybinta beelaha gobolka, iyagoo tilmaamay in layska horkeeno qabaa'ilka in ay liddu ku tahay dhismaha nabadda iyo dowlad dhiska Soomaaliyeed, taas oo dhaawacaysa dhismaha hirshabeelle loo dhan yahay, waxayna ku baaqeen qodobadan in hoggaanka dowladda federaalka uu joojiyo hagardaamaynta shacabka gobolka Hiiraan, dhagaystana tabashada ay qabaan, qaataanna mas-uuliyadda ka saaraan xalinta khilaafaadka, in la dhowro xasiloonida nabadda iyo wada noolaashaha lana joojiyo wax kastoo fidna iyo fowdo abuuri kara. Goluhu waxa uu diyaar u yahay inuu gacan ka geysto xalinta khilaafka taagan si loo helo hirshabeelle loo dhan yahay. War saxaafadeedkan ay soo saareen golaha midooda musharaxiinta ayaa imaanaya xilli wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Mukhtar Xuseen Afrax uu ku sugan yahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaas oo wada dadaalo lagu xalinayo xaaladda gobolka Hiiraan ka taagan. Waxaana wasiirku uu kulan isafgarada uu la qaatay odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, lamana oga in wasiirku uu xalka gaari doono xisadda ka soo cusboonaatay gobolka Hiiraan. Wararka ka imaanaya Hiiraan haddii aan ku sii soconana, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa weli kulamo lagu xalinaya cabashooyinka ay qabaan dadka reer Beledweyne, waxa uu ka wadaa halkaasi. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka warramaya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya Jarnaal Mukhtar Xuseen Afrax oo muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, isla markaana kulmo gooni-gooniha ka waday magaaladaasi, ayaa waxuu wasiirka kulan la qaatay saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, kuwaasi oo uu kala hadlay wasiirka sidii loo sugi lahaa amniga magaalada Beledweyne iyo sidii ciidamada ay uga hortegi lahaayeen qalalaasaha ka taagan magaaladaasi. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya Jarnaal Mukhtar Xuseen Afrax sidoo kale wuxuu ciidamada ugu baaqay inay ilaaliyaan
shacabka caraysan oo dibad baxyada dhigaya. Maanta meesha aan ka nimid ogtihiin magaaladan waxaan joogi jirnaa hal qof oo uusan joogin cidle ah magaaladan oo aan la dhex mari karin oo dadka lagu laynaa magaalada bartanka lagu tooganay waa soo marteen dhiiga u soo daatay waa loo agoontoobay ooya u goblantay saanay noqotay maanta in nabad noqotay noqotay arrinkaas marka inaad marada axda ugu sii xirataan adinka oo ilaalinaya shuruucda iyo qaanuunka waddanka in nabadgelyada dalka laga shaqeeyaan in kala dardaarma dadkana si fiican loo kasbado oo la jeclaysiiyo dowladnimada in xabba si fudud ay ku dhacdo ha laga taxadiro ammaankana aad ha loo adkeeyo difaacyada ha noo adkaadeen. Magaalada beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka dhacay muddooyinkii dambe banaanbaxyo waaweyn kuwaasi oo loogu soo horjeeday maamulka Hirshabeelle isla markaana ay banaanbaxyadaasi dhigayeen dadka deegaanka. Farxaan aad buu mahadsan yahay. Waxaa sii kordhaya dilalka loo geysanaya muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika. Xalay koox burcad Koonfur Afrikaana ayaa waxay gudaha dalkaasi ku dileen muwaadin Soomaaliyeed kaas oo ganacsi ku lahaa halkaasi. Marxuumka la dilaya waxaa lagu magacaabi jiray Maxamuud Maxamed Aadan. Dilka ayaa waxa uu ka dhacay xaafad ku taala magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Ma jiraan weli wax waraha oo ka soo baxay booliiska dalka Koonfur Afrika. Wadamada ku yaala gacanka carabta ayaa waxay si weyn uga walaacsan yihiin argoosi la sheegay inay damacsan tahay Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iran. Wadamadan oo hadda uu shir uga socdo magaalada Manama oo ku taala dalka Bahrain ayaa sheegay inay la socdaan in dowladda Iran ay doonayso inay qalalaase ka abuurto iyadoo doonaysa inay ka falceliso dilkii nin lagu magacaabi jiray Muhsin. Dhinaca kale dalalkan ayaa waxay hay-adda atoomikada adduunka ay ugu baaqeen inay si dhow ula socoto tayeynta hubka nukliyeerka ee Iran. Waxay kaloo sheegeen wadamadani oo u badan khaliijka sanadihii ugu dambeeyay Tehran inay si weyn sare ugu qaaday horumarinta hubkeeda. Wadamadan ayaa waxay sheegeen in haddii Iran ay soo weerarto wadamadooda ay taasi xukuumadda Tehran ka qoomamay doonto. Waxayna jimciyadda qurumaha ka dhexaysa ugu baaqeen isha ku hayso falka ay damacsan tahay xukuumadda Iran. Ugu dambeyna madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in qareenkiisa lagu magacaabo Rudy laga helay cudurka COVID-19. Madaxweynaha ayaa bartiisa Twitterka ku soo qoray caafimaad degdeg ah ayaan u rajaynayaa Rudy hawshu se way socon doontaa. Mr. Rudy oo hoggaaminaya kooxda ololaha Trump ee loolanka dhanka sharciga gelinaysa natiijooyinkii doorashada 2020 ayaa ah qofka ugu dambeeyay ee ku jira xayndaabka dhow ee madaxweynaha cudurka laga helay. Madaxweynaha iyo kooxdiisa ayaa lagu dhaleeceeyay inaysan raacayn habraaca badqabka. Mr. Trump ayaa cudurkani ku dhacay bishii Oktoobar asaga laftirkiisa. Mr. Rudy ayaa oo 76 jira ayaa waxa la dhigay isbitaalka Georgetown University Medical Center ee Washington DC ku yaala sida ay qoreen warbaahinta New York Times iyo ABC News. Maayirka hore ee New York ayaana meel fagaaraha ka sheegin xanuunka laga helay ama laga daweynayo mana cadda inay ka soo baxeen calaamadaha marka uu cudurku ka dhaco qofka laga helo.